idin jooga oo hadlihiini ah oo maxaa aadan hooyooyin u tihiin ood eedooyin u tihiin ood habaryar u tihiin bishaarada inaad maanta qaadataan ood hadlihiina quruxda badan ee dareeskooda maanta aad quruxooda yaabaysiin inaad ku bishaaraysataan bal markuu ugu horaysaan doonaya talabaad waxa weeyaan maanta meel hore waxaa dhacay fal aad iyo aad u tihiin waxa weeyaan nin baa la dilay maxaaha taraafiga oo gurigiisa hortiisa lagu dilay waxay maanta tusaysaa waddankeenu ammaandaba inuu ku sugan yahay ma falalkii hore dilkana way nagi hooray marmar waxaad isweydiinaysaa maxayn u dagaalanay maxayn u qaxnay maxay dhibaatadoo dhami noogu dhacday haddaanaynu maanta aynu nabadgeliyo iyo wanaag iyo sharaf aynanu waddankeennii ku joogi karayn ama aynan gurigeennii nabad aanaynu ku seexan karayn waa arrin aad iyo aad u qoorsan oo u baahan inaynu si fiican aan u eegno oo guddi loo saaro oo la eego waxaan falalkan samaynaaya iyo nabaddarada waddankeennii maanta ku sugan waxaan inoogu wacan talabaad waxa weeyaan dadweynaheenna markaan arko maalin kasta subax kasta habeen kasta waxaad arkaysaa inan yar oo jarikaan biyo ah madaxa ku sida ama dhabarka ku sida waxaad arkaysaan islaan maxay ahayd gabar uur leh oo jarikaan jiidaysa ama karyoole biyo ku sida waa shay xaaraana marka la eego xaquuqda uu ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka bil'aadmiga siiyey marka ugu horraysa waa inuu helo nolo uu ku noolaan karaayo noloshuu ku noolaan karaayo waxaa ugu muhiimsan biyo uu cabo cunto uu cuno markaasaa la egaya hoygiisa anu waxaan leeyahay dowladdeenna aan ku baraarujinayaa oo aan wasiirkeenna biyaha aan ku baraarujinayaa oo ku goobaabinayaa arrintu ma aha arrin laga seexdo ma aha arrin laga dambeeyo waa arrin aynu xagga ugu horraysa u baahan inaynu gelino magaaladeenna dadkeenna dumarkeenna carruurteenna waa inay biyo ku filan ay helaan oo biyo ku filan inaa la siiyo oo guri walba biyihiisii ay lacagta ka bixinayaan waa inay helaan laakiin waa ina la joojiyo oo wax laga qabto biyaha laga bayic mushtaraynaayo ee meel walba ee goob walba ee qasabad walba ee guryihii geli lahaa laga dhigaayo ganacsato oo la dhigay inaa maxay ahayd jarikaanayo dameerayo inaa lagu sumeeyo dowladda waxaan ku baraarujinayaa waa inay helaan meelo hagaagsan oo lagu sameeyo maxay ahayd meelahaa laga ganacsadaayo biyaha tan saddexaad waxay nagu farabantay oo aad iyo aad u qoolsan waxa la yidhaha farasamaynta maalin kasta waxa la leeyahay intaasoo hablo waa la farasameeyey waxaan idin leeyahay habluhu waa hablihiinni waxa weeyaan caruurtiinni aynu dul muslimnimadeenna iyo diinteenna iyo dhaqankeenna ugu soo noqono intii farta xun samaynaynaa samaynaayay yaanaynu dabada jelina noonoona odhani waa ina adeerkay waa adeerkay waa waxay inankaan ciddada u ahaa wuxuu yahayba waa nin diinta meel kaga dhacay oo dhaqanka meel kaga dhacay oo bulshaweynta meel kaga dhacay waa inaynu qabanno oo aynu soo celinno aynu boliiska gacanta ka gelinno tan saddexaadan idinku baraarujinayaa ninka nin dila ee baabuur wataa baabuurkiisa waad garanaysaan namarkiisaad qori kartaan tilmaantiisaad maxay ahayd garanaysaa nin war oo baabuur wato oo nin ku dila inaadeerkii uu garan karaa inaad la xaafadaa waxa jooga way garan karaan waxaanaad qarinaysaan daaya shaca ka qaada intaad ku aragtanaysagoo farsamo samaynaaya soo qabka walaalkaana ha ahaadee maalinta qiyaamaha ee godka laydinku rido dhinaca idinma fadhiisanaayo xisaabta idinkama yaraynaayo xisaabta idinku buuxinaya sababtoo ah xaqdardaad garabka siintee ood dhexda soo qarsatee ood walaalkii weeyaan aad tiraahee marka anigoo hadalkayga dheeraynay oo idiin soo gaabinaaya waxa weeyaan maanta somalilan waxay ku taagan tahay wanaag waxay ku taagan tahay ixtiraam waxay ku taagan tahay nabadgelyo nabadgelyadeena aynu ilaalino oo aynu dowladda ku gacan siino oo aynu boliiskeenna ku gacan siino oo inaguna aynu iska dayno dadka aynu qarinayno iyo dadka aynu gacanta siinayna iyo kuwa aynu ognahay inay falal dembiyaala ay galeen.